halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar, teleefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. saacaddu waa 5:00 galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. waa Jimco 29ka Diseembar sanadka 2017. wararka caalamka waxaa ugu horeeya: Shiinaha oo beeniyey eedeyn madaxweyne Trump ugu jeediyey inay shidaal qarsoodi ah u diraan Kuuriyada Waqooyi; dalka Iiraan waxaa ka socda maalintii labaad mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Ruuxaani; halkii barnaamijka waxay ila tahay ee dooda Jimcaha, waxaan idiin haynaa galabta barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinkii sannadka dhammaanaya ee waddamada Bariga Afrika. Dadka Soomaaliyeed goobaha ay Al-Shabaab joogaan iyo goobaha kale la tuhunsan yahay daroon isku lagu garaacayay waxaad mooddaa in dad badan oo shacaba oo masaakiin ay ku xiiloobeen, hantidoodana ay ku burburtay. iyo weliba dhegaystayaasha BBC-da qaarkood, gaar ahaan dhinaca Facebook oo halkan kaga hadlaya waayo aragnimadooda muddadii ay BBC-da ku taxnaayeen. BBC muddo waan dhegaysan jiray, ra'yi bulshada wuxuu ku soo biiray 2019 baan soo bilaabay, muddo waan dhegaysanayay. Waxaan igu dhaliyay runtii markaan arkay sida dadka u ra'yi dhiibanayaan oo loo daneynayo iyo sida BBC dadka u qadarinayo ayaan ku soo biiray ra'yi bulshada. marka hore wararka caalamka ee BBC-da waxaa inoo haysa Farduuse Maxamed Cilmi, istuudiyaheenna Nairobi. mahadsanid Axmed Cabdinuur. Shiinaha ayaa si adag u beeniyey warar sheegaya inay ogolaadeen in shidaal loo gudbiyo Kuuriyada Waqooyi oo cunaqabateyn ay saartay Hay-adda Qaramada Midoobay. Marsii horeysay, mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in markab ka diiwaan gashan Hong Kong uu si qarsoodi ah bishii Oktoobar ugu gudbiyey 600 tan oo shidaal ah maraakiib Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay, balse afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa u sheegtay warbaahinta inaysan haynin macluumaad gaar ah oo la xiriira maraakiibka tagtay Shiinaha oo shidaal gaarsiisay Kuuriyada Waqooyi. warbixino isdaba joog ah oo dhowaanaha soo baxayay ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa aanan runta waafaqsanayn. Shiinaha weligeed waxa ay fulin jirtay qaraarada Qaramada Midoobay ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi iyo weliba gudashada waajibaadka caalamiga ah, weligeen uma aanan ogolaanin muwaadiniinta Shiinaha iyo shirkadahoodaba in ay qabtaan shaqooyin mamnuuc ku ah qaraarada Qaramada Midoobay. haddii taas lasoo xaqiijiyana in ay dhaceen xadgudubyo lagu sameeyey qaraarada golaha ammaanka dowladda Shiinaha, si adag ayay ula dhaqmaysaa arrintaasi si waafaqsan sharciga. dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa ka soconaya dalka Iiraan maalintii labaad, inkasta oo xukuumaddu ay u digayso dadka dhigaya. Gudoomiyaha guud ee caasimadda Tehraan ayaa sheegay in ogolaansho aysan haysanin dadweynaha dhigaya dibadbaxyadaasi. waxa uu sheegay in isku soo baxyada noocan ah ay si deggan ula tacaali doonaan booliisku. maalintii Khamiista, boqolaal qof oo aad u caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka Waqooyi Bari ee magaalada Mashhad ee dalkaasi. mid ka mid ah saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in 20 qof loo soo xiray inay lulayeen halkudhigyo ay ku qornaayeen erayo qallafsan. taageerayaasha madaxweyne Ruuxaani ayaa cambaareeyay dibadbaxyadan, waxa ayna sheegeen in ay wax ka qaban doonaan dadka doonaya in ay abuuraan xasilooni darro. mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa sheegay in 10 qof lagu dilay weerar hub loo adeegsaday oo lagu qaaday kaniisad ku taalla Helwan oo dhacda koonfurta caasimadda Qaahira. booliiska ayaa toogtay mid ka mid ah ragga weerarka hubaysan soo qaaday. muuqaal la duubay ayaa laga arkayay meydka nin la toogto oo dhulka yaalla, kaasi oo xirnaa suun ka samaysan walxaha qarxa. qof kale oo looga shakiyo weerarka ayaa mar dambe la soo xiray. weerarkan ayaa kusoo beegmaya ka hor xafladaha loogu dabaaldegayo sanadka cusub iyo xaflad gaar ah oo kirishtaanka Masar ay dhiganayaan oo ka dhici doonto dalkaasi 7-da bisha Janaayo.
سند كيلا صورة في إن كبدان بقلقف أو كريشتان أيا لغو ديلاي قرح يؤيو ويرتو غشاو كدعي مصر ويردا سيايان وحاشك تاي كوح دا إسغو يرت الدولة دا إسلام كي آيس ميت كاميد آه داد كي كسوغنا كنيسة دولة اللي سحفيين تا أيا شاق إن ترادا داد كا كردين تا ويرر كمان تاي إن تاسي كبدان كرتو dadku way badnaayeen eeba ayaa ina badbaadiyay irida way xirneed hadii aysan xirnaan lahayn dadka inta way ka badnaan lahaayeen ilaa iyo 350 qof ayaa kaniisada ku sugnaa maxkamadda dastuuriga ee dalka Koonfur Afrika ayaa xukuntay in baarlamaanka dalkaasi uu ku guul dareystay in uu fuliyo waajibaadka lagu la xisaabtamayo madaxweyne Jacob Zuma ee ah in uu ku takrifalay hantida qaranka maxkamadda ayaa sheegtay in hadda ay tahay in baarlamaanka uu sameeyo hannaan loo isticmaali karo in madaxweynaha xilka looga qaado ugu dambeyntiina dagaalka ka soconaya wuquuqi galbeed ee dalka Suuriya oo u dhaxeeyo falaagada iyo dawladda Suuriya ee taageeran diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 66 qof 24 saac ee la soo dhaafay ururka xuquuqul insaanka ee Suuriya ee fadhigiisu yahay dalka Britain ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 17 qof oo rayid ah oo lagu dilay duqeymo cirka ah agagaarka goob u dhaxeeyso Idlib iyo magaalada Xama qodobadii wararkii caalamkana waa naga intaan dib idin kugu celiyo Axmed Cabdinuur iyo barnaamijkeena kale mahadsanid Firdaws halkaas aad naga socotaan waa BBC u diyaar garoba qaybaha kale aan ku bilaabo mar dhow waxaan maqli doonaa barnaamijyada gaarka ah ee aan idinkugu tala galnay maanta laakiin marka hore maxkamadda ugu sarreysa waddanka Koonfur Afrika waxa ay xukuntay in baarlamaanka waddankaasi uu ku guul dareystay inay madaxweynaha waddanka Jacob Zuma kula xisaabtamaan fadeexad la xiriirta lacag malaayiin doolar ah oo lagu qurxiyey guri uu ku leeyahay meesha la yiraahdo Enkandala maxkamaddu waxay xukumisay in baarlamaanka qaranku uu waajibaadkiisa ka guto arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan wariyaha BBC Labo Diseko ayaa ka waramaya waxaa soo jeedinaya Cabdi Naasir saxan saxo xukunka maanta ayaa ka dhigan guuldaradii garsoor ee ugu dambeysay kuwa isxigxiga oo ka dhana madaxweyne Zuma oo loo haysto dhaqaale uu ku isticmaalay ballaarinta gurigiisa oo ku yaalla tuulada miyiga ah ee Nkandla maxkamadda ayaa sheegtay in talaabadii baarlamaanka ee su'aal weydiinta iyo codka kalsoonida ee loo qaaday madaxweynaha kal hore aysan ahayn kuwa ku filan la xisaabtanka Zuma garsoore Chris Jefta oo xukunka akhriyay ayaa sheegay in baarlamaanka ay tahay inuu guto waajibaadkiisa lana xisaabtamo madaxweynaha si aan isku daah iyo dib u dhac toora lahayn Jacob Zuma ayaa haatan ulbooca ku tukubaya inkasta oo uu madaxweyne ka yahay dalka haddana ma sii aha madaxweynaha xisbiga talada haya ee ANC waxaana jira warar la isla dhexmaraya oo sheegaya in laga yaabo inuu xisbiga xilka ka xayuubiyo xisbiga ANC ayaa sheegay inay daraaseen dooraan xukunka maxkamadda marka ay u fariistaan shirka golaha dhexe oo dhacaya 10 bisha Janaayo waa golahani dhexe ee ANC kuwa leh awoodda ay madaxweynaha xilka uga qaadi karaan mahadsanid saxan saxo mas-uuliyiinta waddanka Masar waxay sheegeen in booliisku ay dileen nin hubaysan oo isku dayay inuu xoog ku galo kaniisad ku taal deegaanka Helwan oo Koonfur kaga beegan caasimadda Qaahira 3 nin oo booliis ah ayaa weerarkaas ku dhintay Yuusuf Taha ayaa warkan soo diray Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya labada qof ee weerarka qaaday ayaa rasaas waxay ku fureen kaniisadda booliskuna waxa toogasho ay ku dileen nin dabley ah waxa booliisku iminka ay ugaarsanayaan ninka labaad ee dableyga ah oo ay u suuragashay inuu baxsado ninka la dilay ayaa waxa uu xirnaa jaakadda qaraxa taasoo ay markii dambe kala furfureen kooxda bambooyinka furfurta ee ciidanka weerarka ayaa waxa uu yimid ka hor dabaaldegga sanadka cusub ee ciidul miilaadiga masiixiyiinta qibdiyiinta oo ku aadan 7 bisha Janaayo kaniisadaha ayaa sanadihii u dambeeyay waxa bartilmaameed ay u ahaayeen kooxaha islaamiyiinta laba weerar oo isku maalin dhacay ayaa bishii April waxaa lagu qaaday Tanta iyo Alexandria kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 74 qof Faarax Lamaane aad ayuu mahadsan yahay markana waa dood ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan
كدعي ودمدا بريغا أفريكا وحا كقيب قليه الدكتر إبراهيم فارح بورسليد يو الدكتر ديرو آدن علي وحانا أيكو صاحب سنتهي أرمها سي سنت كان دمانا يه وقوة وينا جيسك أفريكا إيو قودهان بريغا أفريكا وحا مركاسي سؤاسو برنامج كان وكوب لابانا يه وقايبين يه سؤالها فارح لمانا وحانا وكوب لابا يه دكتر إبراهيم فارح برسليد بسم الله فرحة ما تنتهي صاحبك إيو قودهان شعبوين هسوان رجي سنين والسلامة انتاس كدب وحلفيرين كرا لابا أرمضا أبواوين دورشادي حكومة فدرالكا مقدشو سيدي دي فبرايو iyo doorashooyinkii u dambeeyay ee bishii November ee maamulka Hargeysa ee musbiix uu ku soo baxay waxay ahaayeen laba dhacdo oo waaweyn oo qeyro caadi ah la taaban karo maxay marka ay qeyro caadi u yihiin marka aad fiirisid heerka taageerada labada dhinacba dhinaca Hargeysa aan ka hormaray waxa moodaa nooc un biseela inuu dhacay xisbi aan ku jirin saddexdi xisbi oo la yaqaan inta soo baxay in qarqo u fulo inuu qaado heer ay gaareen inay codadkii ku dhawaad kala bar kala qaataan يسيد جيسي نماذا لهذا ومرشح عرّ وأقبله نتيجة دورشة ذات كيسان وقانك وجديدة لأن عفر ما جمر كلا في ريح حكومة ديسة وعصير رئيس الوزراء وحياة هيد ضد تاجر غير عادي أه ولو مركب في ريس برها بولشدة تاجر كتاجر ضد كوحياة هيد تاجر نوع عادي نوع وجهري وصوب هذا إلى إيه هذا سنة مركب في ريس ولو معارض يرد ضد بنو صوب بدنا يهدي وجره ولو حمود دائما ولي تاجر دي جود ودوينا يهستان way dr deero laba qodob ayuu soo qaaday dr bursaliid wa doorashada farmaajo ee muqdisho iyo doorashada muuse biixi ee somaliland aniga waxaan ka hadlayaa doorashada farmaajo ee somali taaso maragtay dadweynaha iyo somalida iyo global perspective adduunka sida ka qabaan rajo weyn ay ka qabeen markasta wali ma ahan inay caqabada ay la soo gudbin farmaajo iyo xukuumadiisa sida hadaan ka hadalno federalism ka hadda ka socda Soomaaliya iyo isgabalaysiga regional system ka hadda ka jiro wala socota waqtiyada hadda dhaw October 2017 ka bisha albiha soo dhaafnay inay galmudug iyo magaratay Puntland ay isku haysteen border oo wali marka fiiriso crisis group ka report ka soo bixiyeen October 2017 February ay leeyihiin region ka qarkood ama degmada qarkood kama ما أقوان صنع فرماجة إنو معناها وحالين كان أرمان كجران سوماليدا تاسوا in the negative perspective هدي لفيري لنعا سياسة دا هدي سيوسو عطا هدي أنفيرنا لنعا positive perspective سياسة دا ريجون كا كولي واح بدنبو كاقاتي فرماجة إيو سوماليدا مداحت نماذا دا global perspective أدون كسيدي معناها في ردة لغا قبنا واح بدنبو إسكا بدا شي واي لنعا هدان فير إنو الشباب iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay xagga amniga oo qarax iyo zoobo kale oo wili aan taariikhda Soomaaliya soo marin qarax ama maalin qura inay dad intaas la eegdintaan ma la oran karaa waxa ka mid tahay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee soo maray Soomaaliya waa la oran karaa wayna ahayd dhacyanta ugu weyn ee soo dhacday Soomaaliya qarax dilaan fiirahan hadii la fiiriyo dhinaca ma aragtay dhinaca argagixisnimada argagixisada waxa u maleysaa inay waxyaalo badan ay bedelmeen horaan sanadii la soo dhaafay 2015-2014 ki waxa loo maleynayay waxa loo arkay macnaha terrorist group ka inay target ku hayeen maamulka dawladda laakiin hadda waxa u muuqata inay maartay dadweynaha iyo shacabka ay target noqdeen markasta ayagoo waliba ka dhiganayaan sabab inay garab isinaayeen oo macnaha degnoodi Soomaalida ay diidan yihiin qaldan argagixisada way dr bursaliid isla arinta al shabaab intaynan ka bixin waxa aad isu soo taraya weerarada dronka waydan dambe ay wado marka sanadkan hadda si dhamaanaya ma la oran kara waxa weeye sanadkii ugu badnaa weerarada dronka al shabaab lagu qaaday mareekanka ay ku qaadeen al shabaab kale lama dhihi karo farax hatta marka aad fiirisid heerka gabood falka xuquuqda asaasiga ee bani aadamka dadka soomaaliyeed goobaha ay al-shabaab joogan iyo goobaha kale ee tunsan ee drone iskii lagu garaacay waxaad moodaa in dad badan oo shacab oo masaakiin ay ku xiyeeloobeen hantidoodana ay ku burburtay marka su'aasha aadna weydiisid ah waxyaabaha ugu waaweyn 2017 waxa ku soo dhacay waxyaabaha kula fiicnaa heerka dadka marka la fiiriyo laakiin
درونسكو وارين قرحيد الصوتر غارهان كيزو بو كلا وقيرو عادي وحكلا ولا تلمامي كرا حكومة دقابك ودق ما يسمرك فيرسدو اد موديد اني سو قبطه اني تاي هوغانكي كعانكا او تدواتني لبدي حفيز كفدي هير كمعارض وعلاد اي حكومة دو قبان لقلي معارض كي اوغد مين اجنبي دبد لا لقلا مركا كلا فوغان شها معارض كي دولد مركا فيرسد اسو تريد لانتو دلفتيه وأرينا اللي بدك كوني تدبي تبانك كهر هري الله أركي النوعيد. وياه وما هتنتين وحنا نقول بين ودن ككينيا أو صومالي أنا الدرس الأه محقق هو إن دكتور بورسليد أنا مركل كون نقول. دور شو ينكي يصير رجلا يوقف أنت هيولي إنه كالين أنرد سدو حكومة دا مر لبعد كقول يصير هرو يروتا هو جاميان يصير يوقف أنت هاي إنه رجلا من سجى سهران هرنا الله صعدو. معيشة دو آدو أدكاتي إلا سنة اللي صور دها فيه بين العكتي لك الحاريستي ونلوشو إي آدو أدكاتي كاين وحكا لو آدو وينا هنان كان أود دحد الله فوري كاونتي بوليتكس كاللو يقان سياسة دان مامل قبل يددا وأفرتن يتدوبا قبل ودالكو وقيب سنيهي يهير كمسوق قد مودد إنه عادي إسكان نقضي الرماز وحين الرما مهم أو كيك كان لكن مسوق أول جيس وحال أورنجري وأوجرا وحد مودا إن مركي لا soo bandhigay maamul goboleedada inuu qeyru caadi ahaayo heerki isla xisaabtanka xataa in hay'adaha xisaab xilmaleeda sameeya kuwa qaabilsan dabagalka iyo guud ahaanba madaxda caanka ah ay suurtagal marnana ahayn in arrinka musuq la soo afjaro inuu sii siyaaday lana caadaystay baad moodaa si ka daran sidii hore Dr. Deero intaanan u gelin waxa soo qaaday arrinta ku saabsan maciishada maciishada ma waxaan oran karnaa سند كان سيدا وانا يلا بدكم أي تدبير طبعا كم ماشي وهم يد أي جارتي وضد كم ما جذن كران. أوكي دكتور ديرو هاي. معيشة ده هدي لا فيريو 7 months تدبير بلوده هدي لصور ده فيو 2017 كا أختي أو وهم يد بيسوا مرتي ودن كم كينيا. إيدو أي كالسوني دي دوينها يدد كبي عشرة ذا أي قبين أد أي أونس قانتي أنا مال جلين بدن أي سامين وأختي أيدا. هساعت dowladdan tilaba ku filan oo macnaha looga hortigi kara arrimaha dhaqaalaha in ay saameynin arrimaha siyaasada wali mayna saameynin sidoo bursalid sheegay musuqmaasuqa iyadana wuxuu ka qaatay qayb xoog leh inuu dhaqaalaha hoos u dhigo sababtoo ah hadii la waayo qaybabkii ma aragtay dowladda maamulka gacmaha kamid aha oo ilaalinaya musuqmaasuqa oo ayagana doorbidaayeen markasta in ay dowlad kalsooni ah ama dowlad xasilooni ay jirin dhaqaalaha iyadana dib badan buu u geystay wa Kenyan hadda way ka muuqataa sidii caadi ahaan way ugu muuqataa arrin waxa jirtay soo qaaday Bursaliid oo ahayd arrinta doorashada oo qof walba marka weydiisid sanadkan dhamaanaya Kenya uu ku leeyahay waa arrinta ugu muhiimsaneed ugu weynayd ee Kenya soo martay arrinta doorashada maxaa laga bartay horta arrinta doorashada Kenya waxa laga bartay wadamada afrikaanka oo ay ka mid yihiin Angola, Zimbabwe, Gambia, ay kamid lamid ah Kenya. Especially markii aad si qaas aan loo sii firiyo Kenya iyo Liberia, Afrikada ugu weynaan wixii laga bartay doorashada ka dhaceen. Mid kowaad waxaa laga bartay madaxbanaani ka muuqatay qolada garsoorka judiciary-ga oo ku celiyeen doorashadii sida ayagoo maaha tusaayeen inay musuqmaasuq ay si u dhacday ay wanaagsaneen. Liberia na kulli hadafii ris Afrika da idana saaso kale way wareeg labaad bi hadda ku jiraan amal ay markaa labaad waxa kaloon ka baranay doorashada inay ahaan mid maaragtay ku saleysan qabyaalad ina ku saleysan tahay macnaha qabyaalad oo macnaha nin kasta qabiilkiisa inuu na dooran markasta ay maaragtay yaa laga arkay meel qaar ah sidii gobolada dhaxa iyo galada Soomaalida deganta intan ka ahaan waxa jirta laakin arin dadku ay la yaabeen doorashada markii ugu horeysay waa tii maxkamaddu ay cancel gareysay oo ay joojisay mar labaad markii la rabeen in la isku noqdo Raila Odinga waa tii uu yiri kama qayb galayo haddana markii natiijada ay soo baxday waa tii uu yiri Raila anna gooni ayaan la yaalay masaraya dadku markaa waxay aad u la yaabanaayeen oo sanadkan noqotay wax aan hore u dhicin nin aan doorasho iyo tartan gelin inuu yiraahdo madaxweynaha la yaalay masaraya arintaas sayo cuntanta Dr. Bursaliid waa nooc waali ah waliba waali siyaasadeeda waxaad moodaa in uu si u qamaaray Raila oo ay ahayd inuu doorashada ka qayb galo maxay waxaad moodaa inay u salaxnayd mar haddii natiijadii hore la kala tuuray
مردو كقيب جلي واي وحو إسلها وحات كان دونت إن هورو كيلج إسلا أنسحيو مر لبعض با مجا عابستي دي بلاصة ما يندر مركا قمر كينو كهلا يد مدام حكمة دون أي بوب سي سي لند الدجي إن الأقلاد مرشحين تي كلو أول لودي ده إني ترتمان لأن كلا مركا لفيري هذا رجال تاريخ هم كات في رصيد وانن ونشيجن جريء وحلاقة حبا وحبلن قاعدة سنة كان إنه حبلاقة حد الدونين وحنا قعد كاتي دتك صوت دارت إنه كده مركا لو حلاقة حدا مركا إنه وحون escape godo kurad gadasha inuu leeymaada khasab noqoto way hay Kenya aan halka kaga gudubno Ethiopia oo ayadana jaar la ah Kenya iyo Somalia sanadkan waxa ka dhacay mudaharaadyo gaar ahaan gobolka Oromia mudaharaadyo ka dhacay kacdoona ka dhacay Ethiopia ma aheen wadan lagu yaqaan kacdoonadaas inay ka dhacaan maxa ugu wacan Dr. Dero Ethiopia warunta lagu ma aqaanin inay kacdoona ay ka dhacay madaxbanaanidaas badan oo macnaha kacdoon iyo freedom of expression lagu sameeyana ma ka jirin laakin waxa umale waxa muqata hadana Afrika wadamada badan inay dadweynaha ay rabaan isbadalad maamuleed iyo nolosha ay rabaan ayagoo marka hadana culays saarayaan dawladashi kamid dadka cadaadinayaan like Ethiopia oo kale kamid tahay marka fiirisa Ethiopia 2017 kii waxyaalaha ka dhacay waxa kamid aha fadhiyaal badan ba ka dhacay Ethiopia oo African Commission ku jiray IGAD ba ku jiray oo kale waa ka hadlay doonta amniga Sudan arrimaha looga hadlay lagu dhigay marka waxa muuqata dadkii inay information sharing badan ay wadaageen ay wixii ka maqan ay ogaadeen hasa ahaatee wax rajo oo hadda wali ka muuqato isbeddel ah oo la taaban kara ma jirto dhinaca Ethiopia waa Dr. Bursalid aan ku daro dero into sheegay doctor into sheegay waxa jiray hal cabaaraba isbahaysi ay sameeyeen oromada iyo amhaarada ay kaga soo horjeedaan hoggaanka tigreeda ee addis fadhiya waxay ahayd arin si un lagu la galan gashay colaad soo cusboonaatay oo soomaalida iyo oromada oo deegaan ku saleh dulki Ethiopia saaka warbti farax shanti sanaba tirakoob ama magaaladada laga sameeyay dowlad deegaameedada kala duwan dadka markaas u badanna waa loo aqoonsada marka waxaad moodaa in Soomaalida oromada isugu dhaceen cabsii Soomaalidu ay ka qabtay in la deegan guuriyo waana cabsii jirto ila Djibouti ila Hargeysa ila Garoowe boosaas aan dhahay ila Baydhabo ay oromada si ugu sii siiqayaan dulka Soomaalida inay tahay in Soomaalida la min guuriyo dulka laga qaado inay tahay nooc muhaajirnimo la rabo in gacanka cadmeed iyo badda casiimo training lagu goominana lagu sii gudbo minana ma naqaan waa arin laakiin khatarteeda la Soomaaliya laftigeeda rabo xukuumadeedu inay iska fiiriso siyaasad aan gobolka u ka yeesho laakiin kalaankalka Soomaaliya la aaday kasku waa isbahaysi siyaasadeed oo amhaaraday oo oromada uga soo horjeedaan xukuumada Tigreega ay hoggaamiyaan fadhigoodu yahay Addis Ababa sida ka warqabtid heer waxa jirta la gaaray in ardayda jaamacadaha wada dhigta xataa ay ku kala qaybsan yihiin oromada iyo amhaaraduna ay dhinac yihiin ardayda kale qaarkoodna ay dhinac yihiin hatta ku khasbi in dowladda ay mararka qaarkood internet ka jirto si aan beesha caalamka loola wadaagin mucaaradka laakin arintan ku saabsan in dhirranan intaas ay la yimaadaan maxaa ugu wacan waxa fidiyay markii ugu horeysay waxaad moodaa Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka Yurub in Ethiopia sida ay ugu naxariisan jireen aysan maalmahan ugu naxariisanno ay si furan ula hadlaan warbaahintana loo soo mariyay canaan ku wajahan gabowt falka xuquuq insaanka rejimka Addis uu sameey waxa kale oo aad u fududeysay isticmaalka baraha internetka social media oo qeyro caadi noqdo dadka malaayiin ilbiriqsiga gudahood ay warkii isku gaarsiin karaan waxa kale oo keenay heerka xadaarada dadka Ethiopianka ee jaaliyadaha kala jira kala duwan ka kala yimid dib u soo noqdo dalka oo la mooday markii hore dawladda inay ku xusuntay inay horumarka dalka wax ka qaataan laakiin horumarkii uu qayb ka noqday inay la wadaagaan waxa dalalka ay ka yimaadeen ka jira ina la aqbali karin wax inta ka jira culaysku wuxuu ka imaanayaa tan intii malas uu ka baxay siyaasadda Ethiopia ee dhexe heer federaal Addis Ababa 2012kii weli waxaad moodaa nooc hero worship wax la yiraahdo nooc cibaada oo malas in la daba taagan yahay oo hoggaamiye buuxiya kabihiisi aan weli lahaynin haddana aad moodid inuu bilowday dhammaadkii xukuumadda Ethiopianka way Ethiopia intaas aan kaga gudubno jamhuuriyadda Djibouti oo ku taala cirifka geeska Afrika waa wadan lagu yaqaano saldhigyo military inay ku leeyihiin quwadaha waaweyn ee dunida laakiin sanadkan arrinta yaab kale waxay ahayd Shiinaska oo ka sameystay asagana saldhig military marka
ما دام شي ناس كا يو ودمو قربي او مقلبات كا ايسان اهين ودمو حرير وناكسن وميلتري او كدحيو ان ادنا ودن ير افريكا جيسكيد كو يال اي ايدن كودي اسوغو كينا لما ميلت سلدغي ميلتري اي كسميستان او ميل استراتيجي اي اسوغو يمادان ارنتاس سي لو شرحي كرا دكتور ديرو ان كو بلاو ارنتاس لبا قودب اهان با لو شرحي كرا ميد واخا لو شرحي كرا سياسه يو arimaha ka socda hadda global adduunka ka socda shinaha waxa uu maleysaa inuu partnership badan oo economic oo dhinaca dhaqaalaha uu ka sameeynaayo wadamada afrika iyadoo hadana aad dhinaca kale aad laba birdhigi karto afrikada wadamada afrikaanka inay ay hadda ay xoog saareynin force oo macnaha militaryga yani xoog militaryga inay saareynin abood badan iyadoo nin kastaba uu fiirinayo dhaqaalaha wadanka iyo horumarka dhaqaalaha oo kamid ah infrastructure-ga sida aad ku aragtay hadda wadamada Kenya iyo Rwanda iyo China waxay ka qabteen marka mid aan waliba rabo inaan ka dhawaajiyo waxa way global perspective-ka dunida sidoo kale waay China waxay salbaldar ku sameeyneysa adduunka dhan dhaqaale ahaan impact inay ku sameeyaan inay ku sameeyso adduunka dhaqaalahaas oo hadana si siyaasi ahaan ka xiraayo wadamada Yurubka iyo Mareykanka inay maalgelin badan ku sameeyaan wadanka Afrikaanka hadana waa muuqataa sidii marka fiiriso East Africa regionka iyo East African regionka damba ila 10 wadan waxa horumar ka socdo oo masajid la dhisaayo mise train la dhisaayo waxa maalgelinaya mise dhisaayo farsamo ka geysanaya inay Chinese ka yihiin waxa kale hadana Afrikada ay China ku soo dhaweysanayaan qaybka oo deynta ay kala qaataan wadamada development agenda-ga waxa muddo China inay xogo ay u roon tahay Afrika markii la bardhiga Europeanka oo macnaheedu cashuurta Europeanka iyo conditions code ay aad u badanyihiin China conditions badan ma qabto conditions ka ay qabto waxa weeyaan waa inay dadkooda ay fuliyaan barnaamijyada ka socda wadamada Afrika laakiin wadamada hore oo Europeanka waxay sameen jireen dhaqaalahan way bixin jireen waxaan way furinjir weena ku control gana standard kan ku control jireen dadka hadda marka midii ma jirto way waa ma tan tahay dr bursalid waa soo koobayna aan dr dero intu sheegay ku dare Djibouti waa tusaale fiican marka la fiiriyo dal sidaas u yar meesha uu ku yaalo iyo sida uu u maareeyo una miisaamay quwadaha kala duwan ee adduunka iyo tartanka ay ugu jiraan inay kulligood qayb ka noqdaan xiriirka afrika la yeesho waxa si monopoly ah isaga jooga waagi hore Faransiiska tan iyo markuu Mareykanka yimid gorgortan baa Saudi ila ay yiraahdeen waxaan bixinaynaa baan laban laabaynaayaan Shiinaha la keenay laga ogolaaday laakiin markii dambana Shiinaha la keenay Djibouti waxay ku qasbanayd xurriyadda markii qaadatay 40 sano ka hor ilaa hadda in iska miisaanto culays kaga iman kara Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkoodii gaar ahaan Itoobiyaanka inaanay laqin haddana waxay ku qasban yihiin inay miisaamaan isu miisaamaan quwadahan kale shisheeye Faransiiskana la tusin cid walba leh shiin karo Mareykankana la tusin shiin leh shiin karo cid rabtaana ay joogto cid rabtaana ay baxdo marka waxaad moodaa inay yihiin tusaale fiican dantoodana yaqaan heer maqnaanshaha jamhuuriyadda ay yara maqan tahay kasoko marka la fiiriyo Soomaalida mandaqada geeska Afrika ku noolna hadda madaxweyne kale la taaban karaa aysan lahayn aan ka ahayn madaxweyne Ismaaciil waa mahadsantiin Faarax Lamaane ayaa doodaasi u qaybinayay Dr. Bursalid iyo Dr. Deero markana waa qayb kale oo ka mid ah taxanaha barnaamijyada toddobaadkan ee ku saabsan sanadka dhammaanaya waxaan si gaar ah markaan u eegaynaa qaar ka mid ah dhallinyarada sida joogtada ah ugu taxan barteenna Facebook-ga aaraadoodana ka soo dhiibta warbixinada aan halkaas ku soo bandhigno aad ii u badan yihiin hase ahaatee inta nasiibka u heshay ka qaybgalka barnaamijkan waxaa la xiriirtay wariyahayaga Farduusha Maxamed Cilmi oo doodan u qabatay dhageystayaasha kala ah Maxamed Saarax oo xiin galool jooga Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim oo Boorama ka soo qora iyo injineer Boorow oo ku sugan xariyaha qaxootiga iyo Ladan Maxamed oo fariimaheeda nooga soo dirta magaalada Muqdisho ugu horeyna Farduusha waxa ay weydiisay xilliga ay ku soo biireen barta Facebook-ga ee BBC-da iyo wixii ku dhaliyay in ay ku taxnaadaan. Waxaa markaasi hadalka bilaabaya Maxamed Saalax.
فردوس أحد أمة تنتهي يو جدهانا صحبت بي بي سي وسلامة يا مركو هري وعن كل سلامة يا صحبت صاحب بدأ يقلق يقلق في برنامج كا سيد إسمان الله ذا إنجينير بورو إن هنتي برنامج كا بي بي سي إن أنا مركو يقول رئيس وعن هلا بيج كا بي بي سي وحي هيد لا بكون يو طبعاً كي هلا قاسو كلي عن كي هدي ترني إن عم بلي هذا يو عن كدي ينجرني يو برنامج كا سبورتيكا لكن سإن برنامج كا إن فكرة ده هلا قد يفت دعدو إن كام عرمه سياسة دكوا سافسن waxay ugu horeeyay 2013 markaas oo ay hayd markii ay dadacday doorashadii Jubaland ninkaasi ayaa aragti ka dhiibtay kadibna asxaabteeda iyo dad badan oo family iyo meelo kala duwan jooga ayaa habeenkii dhaysay oo ay u lahaa maxamed oo BBC ayaa ka dhigaysanay marka xilligaas ayaa ugu horeeyay runtiina waxa igu dhiirigeliyay oo inaan ka dhiibto sabab u ahaa waxaan oran karaa asxaab Facebook ay ugu jirtaa ayaan arkay oo hambalyo u dareeyso oo halkaas ayaan ka soo galay markii hore barnaamijkan ee hambalyada iyo salaamaha ee jamaa BBC Studios iyo kan sportiga oo waga ee u badnaa laakiin si aba kun 2012kii wixii ka dambeeyay ilaa haatan ee ayaa xoog barnaamijkan fikradaha ay BBC na saartay annana ku taxanaanay marka xilliyadaas ayaa igu horeysay runtii waan mid badan ee xigrool ka soo gali jiray dad badan ay iga barteen annana wax badan ka faa'iiday bulshadana aan wax badan kula wadaagay een waa hagaag een maxamed saalax xingalool mahadsanid een isla su'aashan markaan aan siiyo sayid usmaan sheekh ibraahim oo joogo magaalada boorama walaal firdaws aad ku maasantahay markii hore walaalaha kale iyo qayb galay maxamed saalax iyo goor iyo dhamaan wa salaamaya ani waxa igu dhaliyay iyo ma taqaan hadaan xogga ka helno waxyaalaha marka dambe faa'iidada noqday amo Soomaalida kale ama aan kala faa'iidin asxaabta kale barta Facebook aan ka wada saaxiibnay xadhuuliga social media BBC iyo Soomaali page-kaga koowaad wax ka mid ahaa aan markii hore waxaan ka qayb qaadan jiray Titan BBC Arabic baan ka oo in badan ku soo xignaa barnaamijyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen barnaamij loo oran jiray Naftooda Qiwaar iyo Hamza Tuwas marka labada barnaamij oo in badan aan isku day jiray inaan ka dhaxlo ayaa marka dhabadeed waxa laba rajo ayaa lahaa niyad ku xin jiray waxa ka mid ahaa labada rajo in BBC Soomaali maalin uu loo sameeyo TV sida BBC Arabiga kale oo la furay TV-ga 2018 talabaad waxa ahayd in meel lagala xiriiro oo social media oo kale loo sameeyo taasoo waxa weeye BBC Arabic ay in badan lahayd number loogu duubo iyo waxa weeye cod iyo Facebook laga xiriiraba taasoo in badan ku soo dhex jiray waxaan tanay jiray in BBC Soomaali maalin uu loo sameeyo dadena aad iyo aad baan jecelaystay markii waxa weeye hawshaas ee BBC Soomaali keentay demacadina waxaan ugu ahaa walaalkeen Maxamed Saalax oo hadda ku jira iyo gabadhii oo xingalool wada joogay ka saddexaad inaan ahaan jecelahay fikriga ugu horeeyay qorana waxa looga hadlayay taariikhda talyaaniga dad farabadan halka ku leeyahay dibadeedo fikir aan ka dhigto xasuustaa oo akhriyay Farxaan Jimcaale marka aniga waxa igu dhaliyay horta waxay ahayd aniga oo luqad kale aan bartay oo Afrikaaniga fikirkay ku dhiiban jiray beer luqadda iyo hooyo markii waxa way BBC Soomaaliya ay ku soo dartay taasa keentay marka inaan si gaar ah ula jaanqaado oo waxa weeye aan fikir ahaan ka dhigto dadku aad bay soo dhaweynayaan maalin walba waxay ku odanayaan fikri nooca ah oo kugu raacsanaa waxaan u maleeyay inaan aniga dhaxadleyso dadku in badan waxa way jecelaysanayaan Sayid Usmaan aad ayuu u mahadsan yahay in waa hagaag isla su'aashan ayaan sidoo kale waxaan u wareejinayaa in ladan Maxamed oo joogto magaalada Muqdisho ladan waxaan ka tahay fadhiga oo ku dhawaa barnaamijka ama nasaxtiga la qeybgalay oo raali ahay oo salaamaya ladan Maxamed oo Muqdisho joogto BBC madaxa oo dhageysan jiray raayid iyo shalo oo ku soo biiray labada kulan ee tan ka dambeeyay soo bilaabay muddo aan dhageysan yahay waxaan igu dhaliyay runtii markaan arkay dadka u raayidiyoonayaan oo loo daneynayo sida BBC dadka u qadarinayo yaan ku soo biiray raayidiyooshada waxaan ku soo bilaabay dhanka doodaha waxaan ka faa'iiday runtii wax badan ku xirnaashii halanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxaan ka bartay asxaab badan runtii waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan in BBC waxa ka baxa barnaamijyo dalin Soomaaliyeed wacyigelin oo xaqiiqo waan idaacad kaliya idaacad caalami ah iyo sameysay dhexgal bulsho inagoo meelo kala duwan joognay haddana la hadalnaa oo wada sheekaysanaa waan idaacad runtii barnaamijyada aan ku tashanno mar walba ina barashada nolosheena u maareen heer digsi nolosha kale barnaamijka ogaado kale
een mahadsanid een ladan waa hagaag een isna engineer boro ayaa nagala qayb qaadanaya dooda bal haatan aan siiyo een engineer boro oo si kooban inoogu sheegi doono markii uu barta facebook ee bbc da uu ku soo biiray iyo wixii ku dhaliyay ba aad u mahadsan tahay een fadlose maxamed ille adi iyo asxaabta igu qaaliga ah ee qadka ku jirta oo waliba een asxaabtii ugu horeysa oo aan bbc da ka dhageysto maxamed saalax iyo saaxiibtiga een sayid cismaan dhegeystayaasha kale ee laanta afsoomaaliga b b c magaceedu waa engineer boro xilada qaxootiga dhagaxdii baan jooga runtii sida uu ka dhawaajiyey saxiibtayga maxamed saalax xilligaan ahayna xilliga aana ku soo biiray b b c da inaan ra'yigayga ka dhigto dad aan inta aan la samaynin b b c soomaali facebook ka hor dhegeysta aad iyo aad u dhegeystaan ahaan jiray oo weliba waxaa la yidhihi jiray adu oday baatee mubail baatee maxaad b b c sidaan uga dhegeystaa weliba waxaan aad u jeclaa b b cdu markay ka sheegtay taariikhdi tagtay iyo soomaaliga iyo waxyaaba noocaas intay ka hadlaysay aad iyo aad waxaan xasili jiray kadib markii la sameeyey badta facebook idaacadda waan ka dhegeysanay in barnaamijka b b c facebook lagu soo kordhiyey iyo sida qaabka loo qii qaadanayo kadib waxaan noqday dhegeyste isku dayo in uu b b c da ka qayb qaato maasha allah in badan baan ka qayb qaatay marka b b c du fikir ahaan anigu si toos ah markaan u biiray waxay ahayd xilligii khilaafkii ruuska iyo u dhexeeyay maraykanka ayaa inta badan aan ka dhiirin jiray ra'yigeyga waa hagaag maxamed saalax xingalool sayid cusmaan sheekh ibraahim ladan maxamed iyo engineer borow waxa aad tihiin asxaabteenna facebook ee barnaamijkan gaarka ay nagala qayb qaadanaysa oo fursadda u heshay waxa aadna si weyn afartiinaanba uga muuqataan oo ugu taxantihiin barteenna facebooka marka dhanka mihnadda iyo shaqooyinka aad qabataan haddii aan u imaano maxaad ka shaqaysaan aan ku horeeyo oo su-aashaan aan siiyo sayid cusmaan kadibna engineer borow ayaa ku xugi doono ladan ayaa kusii xugi doonto ugu dambeyna maxamed saalax walaal firdisood mahadsan tahay horta anigu waxaan ka baxay jaamacadda camuud kuliyadda waxa weeye cilmiga deegaanka iyo beeraha ayaan bartay waxa kaloo aan online ku bartay qeybta saxaafadda waxyaalo fara badan horta macalin baa u badan waxyaalaha ka shaqeeyo deegaanka waxa weeye isaga laftirkiisa waxyaalo fara badan baan ka qoraa oo maqaalo fara badan baan ka sameeyey dhibaatada haysata iyo sidii looga hortegi karo xaalufinta lagu hayo deegaanka marka shaqadaydu waxay iskugu jirtaa wixii aan bartay inaan abalay gareeyo iyo waxa weeye macalinnimo labadaba iskugu jirtaa fardoso waad mahadsan tahay dad aan su-aasha ah maxaad ka shaqaysaa kolley waa dalxiinka taabaan nafalaya meesha aan joogo waa meel xere qaxooti ah shaqadeedu dabcan inta badan labadii sore kolley shaqo ay bulshada ku faanaan baa laga qaban karaa qofkii aanan dhaqaala haysan marka kolley meel yaro ganacsi baan joogaa oo ka shaqaysaa oo muhiimadda inkastoo noloshu ay si yara xariiri tahay dar waxaan kusii socdaa ama ku dadaalayaa u noloshu inaan horumar ka gaaro ama aan horumariyo waa hagaag haatanna waxaan u baaqayaa ladan oo joogto magaalada muqdisho waad mahadsan tahay fardosaabaayo horta asxaabta waxay isku soo xiriyaan adunya aniga looga gaari inta dooda ka qaybgaleeda inaan u yarahay weli waxaan ku jiraa waxbarashadii waxaan ahay ardayad dugsiga faraandhigaan in laga dameeyey waxaan rajeynaya inaan jaamacadda u gudbo qaybakan waxaan saa u gurijeesta marka waxbarashada laga soo tago aadna waan ugu xiranahay dhageysiga b b c waxaan aad ugu xiranahay dhageysiga waanka soomaali waa mahadsan tahay maxamed saalax runtii su-aashaasi dadku markay b b c naga dhegeystaan waxayna dhahaan horta maba shaqaysaan miyaa ma dad meel qof meel iska fadhiya miyaa tahay dadka noo yimaada ama dadka xingalool inta badan ay yimaadaan markaba ay magaalada yimaadaan waxay dhahaan maxamed saalax hana la geeyo xafiiskiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo waxay iga aaminsan yihiin dadku inaan ahay nin meel kombuutara badan yaalay fadhiya ama shirkad isgaarsiin oo kale u shaqeeya laakiinse dabcan sidaa ma aha waxaan ahay arday uun hadda uun secondary dhameeyey oo hadda uun jaamacad ku biiray waxaan ahay ardaynimadayda waxay ii wehelisay xirfadahayga kale oo waxaan ahaa dhan macalin baan ka ahaa dhanna xirfada saxaafadda oo aan iyadana xilli dambe bilaabay oo waxyaabaha igu dhiiri geliya ay ka mid ahayd b b c da ayaan ka shaqeyn jiray oo waxaan ku taxnaan jiray oo aan u shaqeyn jiray oo saaxiib la ahaa t v ga iyo idaacadda b b c la saaxiibka ee s b c oo dabcan ay b b c igu dhiiri gelisay oo markaan in badan dadku ay iga barteen ayaa la yelinay oo saxaafaddaaba ku fiican tahay maa ka shaqaysid oo inyanaha ka shaqeyn jiray dabcan waxaan iska ahaa multi media oo sawir qaadis iyo hadday noqoto video dubis iyo ama qoraala samaynba ayaan isaga badnaa laakiinse hadda nuxurkayga ugu badan waxaa moodaa inaan aan hadda aan u badnahay un dhankaa qoraalada oo dadka websaydada iyo qoraahay
إن وهجاج إن أصحابي واحد حستان أفرتين نبع إن مددر كهر بلاودن إن أبرتن فيسبوك بي بي سي سومالي إن أتكلس عطان إن وراركا عالميغا يو وراركا قدهبا إن أمركا محافة إذا أو أتكهشن إن برتا فيسبوك بي بي سي سومالي مدداسي إن سؤاشان وحا كهرين نيسا لدن إن لدن أديغا إن مددي أدغي سنيسي أو أدل براه بلشادة كلاس عطي بي بي سي سومالي محافة إذا أو أتكهشي وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل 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 ومر أم عيرف كنت أقول مركان جمع على بي بي سي إنه ده أنا أقوله بيجي فترة هتهريبك وهم قاعدين إنهم دلسي بسيء لكن عن سنة بي بي سي من مرش اللي بدأت فيه فترة زي وده هني ده اللي بدأت إن وانهجاج إن وحن سينا يا إن محمد صالح إن فردوس قاعد بعوم هاتسنت هاي إن مركلة كرنتي وحن أوران كرنا بي بي سي وحن كسر ابني مددي ابني ده أنكو حدا واحد بدن waxa ugu horeeyay waxa إن marka koowaad magacayga ayaa dad badan barteen oo hadda in maxamed saalax habii la dhaho dadku ama magaalooyinka Soomaalida oo kale boosaaso oo kale iyo magaalooyinka Hargeysa ay ka mid tahay oo kale markaan tigay oo aan tago qof iyo maxamed saalax la dhaho dad badan oo ku soo eegiyo taasna waxaad ka dareemaysaa in dad badan ay ku barteen ama dad badan ay ku marka ay Facebook ugu soo darsadaan oo dhahan maxamed saalax biidiisa Soomaa hingalo waxa kale oo kamid deegaankan joogay oo xingalool oo kale in haatan dunida meelo badan laga yaqaano guud ahaan dhulka Soomaalida oo runtii aan oran karno in waxa uu sabab waa BBC qof kasta oo maanta hadda tiraad xingalool ugu yaqaana taasna waxa keenaysa dadku inta badan halkaas ayay ka barteen oo BBC waxaan kale oran karaa waan ka faa'iiday BBC asxaab ayaan ku helay Facebook xilliyadaasi aan baan furtayba oo ma aragtay xilliyadaasi ay ugu horeeyay dabcan dad badan ay ugu ma jirin laakiin hadda Facebookayga oo kale dad 10 kun ay ugu jira bejkayga 6 kun baa ugu jira maanta waxa la dhigi karaa in dunidu waa social media waxa in dadku ay ku kala horeeyaan waa shacbiyad runtii waxa af Soomaali ku hadlo horta bejday noqoto BBC baa ugu horeeysa kadib dadka ku soo xigxiga oo ma taqaana siyaasiyinta iyo u badan ama dadka waaqtiga caanka Soomaalida dhexdeeda marka laga hadlayo waxaan oran karaa dhalinyaro haday noqoto qofka ugu shacbiyada badan baanahay marka waxaan oran karaa waxaan ka faa'iiday shacbiyad oo dad iyo bulsho oo aan ka helay BBC waxaan kala dhigi karaa BBC waxay i bartay dunida adiga iyo deegaankaygaba dad badanna way iga barteen qof kasta oo xingalool yimaada markuu saa u yimaado wuxuu dhahaa maxamed saalax halay doona xageeb uu degan yahay xageeb uu joogaa marka waxay ku tusaysaa taasi in la taqaana ay BBC na soo caansaartay oo ay dunida na bartay lafteeda waxaan dhihi karnaa BBC dad badan baa sabab u ahayn inay dad badan soo galaano iyada lafteedu ay naga faa'iiday maalin kasta qofba wuxuu ku oranayaa fikraddan si uga dhiibataa ay tus meesha laga dhiibto inta dad ee aan mobaylkooda ama aan kombuyuutarkooda ka tusay oo BBC aanay aan gacantayda bejkooda ugu laygareeyey waxaan oran karaa dhowr kun bay gaarayaan inta dad ee Facebook ayga soo weydiiyey ama soo wacay ama gurday ama dabad meel kasta ha joogeen oo aan tilmaamayna way ka badan tahay oo xilliyada aan bilaabaynay BBC dad yar baa ku jiray laakiin hadda waxaan oran karnaa dad aad u tiro badan ayaa ku jira oo 1 million wax yar la'ba ma aragtay ayaa BBC lay garaysay taasna waxay keenaysaa waa bulshada iyo ku xidhnaashahaas waa mahadsan tahay maxamed haatan waxaan siinayaa engineer Boro oo joogo xariiqa qaxootiga runtii dadkii kama taagno inaan wax baan ka faa'iiday BBC tan iyo markii aan bilaabay inaan xirid i sameeyo ama aan dhegeysto ama aan dhanka Facebook aan kala xiriiro waxyaabo badan baan ka faa'iiday ko waddan qaalan holigayga maqlin oo aan ka dhegeysto BBC iyo sidoo kale madaxweyne aanan xitaa afkayga qabanaynin oo BBC-du ay soo gudbiso magaciisa aan taxtiya qabanaynin sidaan ku sheegay oo BBC baan ka dhegeystay taariikh iyo wax kale aan ka dhegeystay waxyaabo badan oo la yaab leh oo bulshada aadmoodid in si fiican ay ula dhaceen baan ka daan maan ka faa'iideystay magacaygii baa noqday magac caan ah oo caalamka oo dhan la bartay deegaanka aan ku sugnahay sidoo kale barta BBC Soomaali Facebook waxaan ka faa'iiday dhalinyaro badan iyo oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaan ka faa'iiday
ugu dambeyntii hadaan soo koobo marka BBC Soomaaliya gabadhaan ku baranay oo ayaduna ka mid ah dhageystayaasha BBC Soomaaliya Facebook aan ku baranay baa weli hadda waxaan ku ballansanahay duur taasina waxa ku soo bax xirnaasaha BBC iyo dhageystaha mustaqbalka doon waxa filaya BBC horumarka hadda ayna gaartisay iyo mid ka wanaagsan inaynu gaarsiin doonto. Waa mahadsan tahay Engineer Borrow waxaan siinayaa Sayid Cusmaan Sheekh. Waxyaalaha BBC ka faa'iiday wax fara badan weeye, wax soo koobi kara maaha. Waxyaalaha social media la yiraahdo waxay matalaan malaayiin Soomaaliya ama malaayiin aan ilaahde adduunka ku nool shicibo aamusna ayaa waxa weeye ku hadlaa codkooda soo gudbiya. Marka waxyaalaha ka faa'iiday waxa ka mid ah ama gaar ahaan aan ka faa'iiday wax badan salaahan oo kale muhiimadeedu horta ma ahayn marka hore inaan barto laakiin balkeen caalamka aan wax la sheegareen karno oo Soomaalida aan fikir wadaagi karno ayay ahayd BBC-na taa ku mahadsan tahay iyada ayaana xiriirisay. Waxaan xasuustaa dowrama oo kale mararka qaar marka lix bilood la joogo ama sanad marba waxa weeye wax ka yadhici jireen ama wax horumara ama waxa weeye conflict oo kale ama mudaharaad saas oo kale ee dowrama xoran jiray maanta dowrama hal magac yacni soo hadalqaadka haddana waxaa dhacda in waqti walba ay soo galaan waxa weeye magaca dowrama laga maqlo oo taa waxa weeye galada koowaad waxa iska leh BBC-da iyo asxaab kale fara badan waxa weeyaan wadaadna saaxiibadii adigeysii rag kale oo ay soo kordheen laakiin markii uu horeeyay de waxa weey magacayga umba inta badan laga maqli jiray marka deegaan ahaana de magac ayuu u tahay oo had iyo jeer waa la maqlay waa la baranaya goorma marka in badan lagu celceliyo waa la baranaya marka leedahay isku xirkii kale bulshadeena wax fara badan bay ka qabatay marka waxyaalo fara badan baa kamid ah oo ay ka mid yihiin in mataqaana Soomaalidu ay noqdeen dad in qof tuulo jooga ama magaalo jooga har iyo jeer laga maqli jirin miidiyaha oo isaga oo xora oo social media soo isaga dhaxmaraya oo BBC la xiriiri karo oo waxa weeye codkiisa la maqli karo yacni waa cod xora oo adduunyada kugu xiraya waxa weeye arad cidna u daba fariisanayn oo waxa weeye waqtigaaga iyo dadaalkaaga unay ku xidhatay adduunyada la xiriido taasina waa ilbaxnimadii waxa weeye la sheegayey marka ugu weyna waxa weeye ka faa'iidno wataa in adduunyadii Soomaalidu kale ee waxa weeye aan isbarano oo waxa weeye fikir ahaan iyo waxa weeye deegaan ahaanba la ismaqlo oo la isbarto oo si wanaagsan la wadaago marka haddaan qodob kale kugu dhex daro horta waxyaalahan ka faa'iidnay waxyaalaha ugu la yaabka badnaa aan arkay wax ka mid ahaa yacni qaybta aynu ka hadlaynay BBC Facebook laba arrimood oo aad iyo aad ugu la yaab badnaa ta koowaad waxay ahayd nin doktora ah oo u dhashay dalka Algeria oo ka shaqeeya dalka Djibouti ayaa gabadh aan isku ahayn ardaydii caamuudeed ay caafimaad ahaan u tagtay waxa weeye Djibouti marka ninka Djibouti waxa weeye doktorka ka ahaa Algeriyaanka ahaa waxa markuu ka qoriyay waraaqada waxa weeye qofka madaxiisa iyo xiyaarii qofka beeshanka laga qoraya meesha ay ka timiday ayuu weydiiyey marka waxa jiray waxa ka yimiday dalka Soomaalidan ka yimiday magaalo Buurama leedahay marka uu la yaabay uu fiiriyay Buurama waan garanayaa waxaan inta badan ku maqli jiray idaacadda qaybta BBC Arabic iyo Newsweek Soomaalida dhahayaan ka bartay halkan markaan yimidayna waxaan jecelaystay inaan dhageysto isla idaacaddii oo labada af way soo kala gashaa BBC Arabic iyo Soomaalida waxa way iska dambeeyaan tii Soomaaligana waa ku arkay wada jooji markaan yimiday marka waan la yaabay buuri magaalo horinow maanaan aqoon Buurama la yiraahdo dhulka Soomaaliyeed ku taala oo labadii luqadood ba nin noocaas uu ka hadli karo oo waxa weeye adduunyadii la sheekareyn karo fikirkiisa tiis carabiga halkaa ku waqanay tan Soomaaligana haddana halkan aan ku arkay waxa markaa uu sheegay ninkaas gabadhii in hadda bilaabay inuu dhageysto Soomaaliga lafteeda oo uu kala turbinto ta carabiga iyo ta Soomaaliga si luqadda Soomaaliga u bartay sida isagu sheegay uu yiri yacni si aan u bartay uu sida ninkaas oo kale oo ta carabigana uu hadlayo Soomaaligana uu hadlayo labadii luqad uu isku turjumayo waxa weeye yacni arintaas oo yacni igu la yaabta badnaa bay noqotay. Waa mahadsan tahay Sayid Cusmaan haatanna su'aasha kale inaga oo bartamaha uga jirno barnaamijka gaarka ah dhalinyarada sida weyn ugu taxan barta Facebook iyo baraha bulshada ee BBC Soomaali afartiinaanba waxaad isku barateen oo aad ka dhex muuqataan fariimaha Facebook ee aan ka akhrino idaacadaheena marka ma jirtaa qaab kale oo aad ku kulanteen ama qaarkiin ay isku arkeen su'aashan waxaan siinayaa ku horeynaya Engineer Borrow.
annaga Facebook ga isticmaalayna ka hor intaanan ka BBC waxaan ka qayb qaadanay dhigtiyal badan oo naqab kala duwan aan ku wadaagno way jiraan taqaba waxa jiraan lambar kala haysanay naqaar badan oo digida kala jeego oo aan wali BBC ku xirnaa kaato loo qaato markay ka dhageystaan BBC magaceena ay ka dhageystaan oo hadda aan ka noqday ba jira sida ka fasaarax baray oo gaarta jeego Ibrahim Kariif Jilo oo saxaafadii xamida saxaafadii qaaliga taabaysta kala oo aanan ku wada xiriirno dadan waxaan wax la soo koobi karo tarbiyada mar hadii social media aad isticmaalayso waxa la isku dayay qof kasta oo caalamku goob u dhigaysanaya BBC markii uu maqlo magacaagana uu kugu dhaftanaya Facebook uu kugu soo dhaftay waad ka aqbalay taa dibna ma taa isku baranaysan sidoo kale taa waxa hadda ka ku jirta kulidood number baan ka hayna isla number bigahay aan waan ka haystaa kuwa kale naga maqan oo all dhamaantood waxaan leenahay in la yiraahdo asxaabta ku saabtay in safka qayb kamid ah aan yani aan ku saaxiibnaa jirta oo nambarada inta isaas baaqan leh tan ku wada aan ku wadaagtay agaag in Sayid Cusmaan ayaan siinayaa in su'aashan in Sayid Cusmaan ma jirtaa asxaab aad isku barateen in fariimaha aad la wadaagtaan BBC da idaacadaha laga akhriyo in ama aad qaarkiin isla kulanteen aad iyo aad walaal way jirtaa lamana koobi karo waa dad aad u fara badan qaar aan Facebook ka iska baranay oo waxa weeye fariimahaas baasbanay iyo kuwa igu soo dartay ama aan isku dartanay iyo waxa weeye kuwa aan kulanay oo jira sida Maxamed Saalax oo kale oo noogu yimid boorama intuu ka yimid boosaaso oo iyo Mustafa Kaab isagoo mustaxiiska ee sanad badan ku xirnaa halkan uu noogu yimid si fiican baan u soo dhaweeyay rag kale oo fara badan oo iyagana ma taqaan Argiisa oo iyagana waxa weeye Argiisa ugu tagnay oo waxa weeye aanu sheergay inay saaxiibtinimada iyo xiriirka wacan waxa weeye idaacaddu ay noo suura gelisay marka aad iyo aad dad fara badan oo koobi karin sidoo kale aan kale halkan dad fara badan baa jira waqtiga kala duwan yahay waxyaalahan ka faa'iideeyay kamid tahay asxaabtaasi meel fara badan oo dunida kamid ah waxa weeye xiriirkaasi uu jiraayo maqal ahaan baa kowka ah qaar toos u xiriirna iyo qaar magacaaga iyo maqalka ay garanaya iyagaana fada kuwa maqalka iyo magacaaga garanaya waxa weeye haddii markaad magaalo kale ama tuulo kale ama waddan kale aad tagtaan waxaan siinayaa haatanna Ladan Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho Ladan asxaabta aad bahwadaagta ku tihiin fariimaha Facebook ee BBC Soomaali ma jirtaa inaad kulanteen qaarkiin ama aad is aragteen in fardowsi aad baa u mahadsan tahay in dabcan dad badan ayaan ma taqaan ay BBC iskaaya bartay oo qof kastaaba wuxuu ku odanayaa marka aad is aragtaan ama aad is baran rabtaan Maxamed Saalax marka tiraahdid maxay garow baa ka timqoonaya haa waan ku aqaanaa dabcan waxaan dhigi karaa saaxiib badan ayaan isku baranay waxa jiray safar aan boosaaso ka soo bilaabay oo aan isku aragnay saaxiibkay Maxamed Dibadnin la dhaho hadda BBC halka kaga taxan garow waan soo maray nin saaxiibkay oo isna BBC ku taxan Maxamed Axmed Cawi la dhaho ayaa igu soo dhaweeyay adoo halka maalmaan joogay waan ka imi Hargeysa ayaa rabay inaan soo aado laascaano marka maraya ayaa absidnin la dhaho BBC ku taxan wuxuu yimid ila joogo maanta aan marti ii tahay maalintii halka markaa ku daahay safar dhulka abu ahaa burca markaan marayay Maxamed Cali oo isna BBC ku taxanayaa wuxuu yiri ima dhaafi kartid waan isna saacada igu qaadatay inaan la joogo Hargeysa isna dhowr cisho markaan joogay ayaa booramay waxay dheena saxaabtu waa inaad na soo booqataa Sayid Ismaan iyo saxardid Xaashi Ardaale iyo Ustaad Axmed Shaakir oo isna halkaa joogay oo safarkaasi waxay igu heliyay saaxiibkay Jaawax Axmed Samakaad oo isna Hargeysa hadda jooga runtii Sayid Ismaan iyo saxaabtii saxardid iyo waxay degayeen jaamacaddii doonamo dhan bayna tuseen dhul badan bayna tuseen magaalo kastaan nimaadnona asxaab markaa ugu nimaadno BBC aan isku baranay way ku soo dhaweynayaan iyaga marti u tahay ku marti qaadayaan waxay ku kala barayaan magaalada dhulka taariikhiga ah marka waxay ku tusaysaa saaxiibtinimadaas BBC ay sababto u ahayd iyo faa'iidada ay keentay iyo waxyaabahan dadku naga bartay haddii aad su'aalo u soo qaadona waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxa kamid ahaa sheeka caan oo xataa xingololka caana waxa jirtay gabadh transiya ama safara oo garow iyadoo maraysa lacagtu ka go'day kadibna ay dahabshiin dadkeedu lacag u soo dhigeen kadibna waxa la yiri damiin keenso Hargeysa ayay u socotay waxa tiraani garow cid kama aqaan damiin ma haysto kadibna waxa la xagaad ka timid waxa tiri xingolol baan ka imi xingolol baan ka timid baa la yiri Maxamed Saalax ma taqaanaa ha waan aqaanaa dibadda waxay sheegtay lambarkaygii
مركز أي أحد لجو فيري لما بركة سهل كأمادي جن العقدة اللي استعماله دي جنده بتشل على استعماله كده من مركز ما جايكو صوب هي أي سيد لجو فيري وش كده يجو يابك بدنا ده إنا أنا مكان أو أنا تشوجين إنا نسمع قصد مين النقطة وحيابي يجو لا يابك بدنا أي حد يسامرة waxyaabaha kale ee ajeebka ah ee Soomaaliya waxa ka mid ah fardowsay dad dhan oo meel iska jooga marka uu qofku dhawr maxaa saarxay tahay in dadku dhan ay ku soo eegiyeen subax waxaan asuustaa boosaaso anoo wada markaas ee maraya ayaa waxa arkay oday ee dhageysanaya BBC markaas ama earphone ayaa ku dhageysanayay dabeytana markaas ayaa aragtida la akhriyay waan istaagay misaw aniga iyo qof kale la akhriyay odayba marka magacaygu markuu magluuciyay oo kan maalin kasta ma ku jira horta shaqo ma laha miya marka waxyaabi igu la yahay kabadmeed ayay ahayd anoo xilligaas wax barasho u socda en marka sayid Uusmaan su'aasha ugu dambeeyso maxaad isleedihiin waa laga bedeli kara qaabka aan hadda wararka ugu tabino baraha bulshada ee gaar ahaan barteena Facebook ee BBC Somali wallahi hortaani waxay la tahay si fiican baa u socotaa waxay waxyaalo fara badan oo waxay fikir ahaan de lagu dari lahaa hore baa loo sameeyay aad bay markaa anaga naga ajabtay waxyaalahan jecelan lahayn wax ka mid ah in xagga waqtiga hal daqiiqo iyo labo meelaha lagu soo kaabo koobaban maleeniya in fooga halkii qodob ee laga hadlayaba dhow qof waxay la soo qaato sidii bilowgii hore ahayd in ka waxyaalaha in waqtigu yaraaday marka in taas oo kale lagu darayaan jiraan laha talabaad in maalinta mataqaana jimcaha kale ee fariimaha aroosyada kale lagu gudbinayo tahniyada iyo hambalyada oo kale in habeenka jimcaha lagu dayn waxa weeye maalin kale oo sida maalin saacadaha maalintii oo kale subaxii duhurkii oo kale lagu dhaxdaro qayb kooban oo salaamahaasa in lagu dhaxdaro oo habeenka inta badan lagu dayn fikir ahaan taasoo soo jeedin lahayay in dhageystayaasha iyo liba ragga inta faraha badan la ku xidhan waqtiga jaamacadda idaacadda in information ahaan waxa weeye wixii deegaanadooda ka jira lala wadaago oo dib halaga hubiyo laakiin waxa weeye sida haddaba maxamed maxaad isleeda adiga waa laga bedeli karaa qaabka aan hadda wararka ugu tabino barteena Facebook ee BBC Soomaali fardoos aad baan u mahadsantahay runtii wax badan ayaa maalin kasta runtii wax cusub ayay BBC ka bedeshaa wax badanna waan ku arkay runtii aad bay fiican tahay laakiin waxaan dhihi lahaa saaxiibka waxa la qabaa waqtiga oo kale in xoogaa nalo kordhiyo qoladayada aragtida ka dhiibata ta kale aan ku dari lahaa waxay tahay TV gana in lagu daro qayb ra'yada laga dhiibto ayaan ku dari lahaa oo ah dadku ay ka soo dhiibtaan si TV ga lafteedii halkaas looga helo dad badan oo mataqaana ku taxan dadkuna ay uga faa'iideystaan ayaan oran lahaa dhacdo kastaana inta badan dhacdooyinka weyn baa la soo qaatay waxaan dhihi lahaa dhacdo kastaaba in aragtida dadka la weydiiyo hadii engineer Boro aad imaqashid su'aasha ugu dambeeyso maxaad isleedahay waa laga bedeli karaa qaabka aan hadda wararka ugu tabino Facebook BBC Somali waa hagaag engineer Boro qadka ayaa ka go'ay waan ka xunnahay haatana aan u weecdo dhanka iyo ladan maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waan haatan tahay fardowsa horta hab wanaagsan oo isaysan hadaba oo BBC sala way ka dhantahay waa idaacad caalami ah mar walba oo isaayay inay saacadeeda qanayso anaa waxaan la qabaa maxamed Saalax iyo sidii waan inuu kordhiyo waqtiga aan afar ay soo dhiibto sabab aad ku wadaanay haatan taas iyo ma ka sii wada caabta barnaamijyada tan aan waxaan aad jeclaanahay inay dumar ku soo baxaan ma ka maani gabdhaha ku jira barnaamijkan gabagabadii barnaamijka gaarka ah ee kamidka ah barnaamijyada BBC Soomaaliya dhamaadka sanadkana waanaga intaasii waxa igala qayb qaatay Maxamed Saalax Xingalool Sayid Uusmaan Sheekh Ibrahim oo jooga Boorama iyo Ladan Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho iyo Engineer Boro oo jooga xariyaha Qaxootiga barnaamijkii aan idin la socodsiinayay aniga oo Fardoos Maxamed Cilmi ah waanaga intaas aad ayuu mahadsan tahay Fardoos qadarka waqtiga nooga haray dhinaca ciyaaraha hadaan fiiriyo waxaa dhacaya shirar ma ahan hadda shir siyaasadeed waa shirar ciyaaraha ku saabsan sagaal naadi ayaa qabanaya shirar jaraa'id waxaa ka mid ah Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea afartaas kooxood idin sheegay hadda waa afarta ugu sareysa tartanka horyaalka Ingiriiska waxaa ku soo xiga Tottenham iyo Arsenal iyo marka dhammaantood waxay qabanayaan shirar jiraa'id maadaama kala bar la joogo hadda tartanka horyaalka bisha
maalmaha laba maalmood ka bacdi dhalanaysana ee January suuqii ciyaartooda lagu kala wareegsan karay uu furmayo ayaa waxaa la rabaa in lasii ogaado cidda joogeysa, cidda ka tegeysa naadiyada. Qaarkood ilaa hadda waxay leeyihiin wax naga tegi doona iyo wax noo joogi doona ma naqaan. Matalan Arsenal oo kale oo xalay Crystal Palace 3-2 ay ku kala baxeen, oo sidaas 2 oo 3 ka mid a uu dhaliyey Sanchez. Haddana raalahada maamulahooda Arsene Wenger wuxuu leeyahay ma aqan Sanchez inuu joogi doono iyo in kale bisha dambe. Marka sidaas ayaa xaaladu tahay. Waxaa kaloo ka mid a West Ham oo kale oo ciyaartooyga la yidhaahdo Saha, waxay leeyihiin iyagu waa ognahay ma tegi doono. Saahana kooxda ragga ugu wanaagsan ee sida fiican u ciyaaray ilaa hadda ayuu ka mid yahay. Marka arrimahaasaa laga hadlayaa, naadi walba haddii uu sheegi karo inta ka tegi doonta iyo inta u joogi doonta iyo maaragtay waxa uu soo qaadan doono iyo wuxuu iska iibin doono doodahaasaa socda. Natiijooyinkoodana mar walba halkan ayaad kala socon doontaan. intaas ayaan barnaamijkii galabta ku soo gabagabaynayaa. Xaadin Saalimiin ayaa isku soo dabartay. Caawa 9-ka fiidnimo ayaan isku soo noqon doonaa. Hadda se nabaday.